shirkii golaha wasiirada Soomaaliland waxa maanta oo khamiis ah diirada lagu saaray wax soo saarka beeraha si dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isku filansho uga gaaro dhinacyada wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha kalfadhigii 18aad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo weelinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Siliici ayaa waxa maanta oo taariikhdu tahay 9/8/2018 waxaa diirada lagu saaray wax soo saarka beeraha si dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isku filansho uga gaadho dhinacyada wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha tan iyo intii ay xukuumadda talada dalka la wareegtay waxay ku hawlanayd sidii looga midho dhalin lahaa wax soo saarka beeraha qarankuna uu gaari lahaa isku filansho dhinacyada wax soo saarka dalagyada kala duwan looguna dhiirigelin lahaa bulshada Soomaaliland inay iskaashi ka sameeyaan dhanka wax soo saarka beeraha xukuumaddu iyadoo maanka ku haysa sidii loo yareyn lahaa ku tiirsanaanta cuntooyinka dibadda inooga yimaada waxay qaaday tallaabooyin lagu bilaabayo mashaariic wax soo saar oo gudaha dalka ah kuwaasoo laga hirgelinayay banka wax soo saarka beeraha ee Wajaale oo hadda si fiican u socda haddaba si halkaasi looga sii amba qaado dadaalka iyo kamidhalinta himilada wax soo saarka qaranka waxaa toddobaadkan gudihiisa laga bilaabayaa mashruucii labaad oo dhan 900 hektar banka xaaxi ee deegaanka Oodweyne dhanka kale iyadoo xukuumaddu gacan siinaysa beeraleyda wax soo saarka Soomaaliland waxay hore uga caawisay 900 qoys qodaal 3 saacadood ah oo lacag la'aana si loogu jiheeyo wax soo saarka dalka shacbi iyo xukuumaddana laysaga kaashado isku filaanshaha wax soo saarka ee qaranka ugu dambeyn golaha wasiiradu waxay shacabka reer Soomaaliland ku dhiirigelinayaan inay gacmaha isu qabsadaan wax soo saarka iyo horumarka dalka si loo gaaro isku filaasho maalkooda iyo maskaxdoodana u huraan maalgashiga dalka. Axmed Aar Nuux, Nasabka, Telefishinka Badcast 24 TV, Hargeysa.